fanaaniinta qaaliga lamaanaha muqdisho waa cabdifataax yare iyo shaadi sharaf waxaan u taagannay halkan walaalkan cabdifataax yare iyo xaajiyadiisa shaadi sharaf walaalkay cabdifataax iyo walaashay shaadi sharaf meeshaan waxaan u taagannahay fanaankeena qaaliga ah cabdifataax yare iyo fanaanadeena qaaliga shaadi sharaf waxaan halkan u taagannahay soo dhaweynta fanaanada weyn shaadi sharaf iyo weli fanaanka weyn iyo cabdifataax yare cabdifataax iyo shaadi oo ah lamaanaha qarniga iyo walaalahay lamaanaha qarniga shaadi sharaf iyo cabdifataax yare alfanaan cabdifataax yare iyo xaaskiisa shaadi sharaf boqoladda codka shaadi sharaf iyo sidoo kale seygeeda aan ka dhicin cabdifataax yare walaalo qaaliya fanaano qaaliya shaadi sharaf iyo cabdifataax yare iyo nasraad didoon waa kala kacsan tahay istanbul waa kala kacsan tahay meel kasta waa kala kacsan tahay adina waa kala kacsan tahay aniga ku hadlaya afa gobson kama mid aha xubnaha ka mid a gobson ay joogaan guddoomiyihii ilaa iyo guddoomiyihii hoose aanay ka maqnay fanaaniintiina jeclayn saalax iyo barwaaqo shayna production oo awaangeysi oo uu soo horay dadaal fara badan muujiyey waxaan leeyahay shaadiya sharaf iyo cabdifataax soo dhawaada soo dhawa bismillahi raxmaan raxiim ilahay baa mahad leh oo maanta madashan isku hay keenay dhammaanteen waxaan soo dhaweynaynaa walaashay iyo walaalkay fanaaniinta qaaliga lamaanaha muqdisho waa cabdifataax yare iyo shaadi sharaf waxaa leenahay welcome to istanbul annagoo ah shirkadda gobson oo isku duuban bahdii entertainmentiga iyo bahdii kambanigaba o dhammaystiranba waxaa leenahay gabca furan ku soo dhowaada aad noo idiin salaamayna asxaabta walaalkay geysi assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad baan idiin wada salaamayaa asxaabta qaaliga sida aad u wada jeeddaanba waxaan sugaynaa ama aan u taataagannahay ama aan soo dhawayntoodii iyo marxabayntooda aan u taagannahay walaalahay aan jecelnahay yaanan keliga iska dhigayna annagoo isku duuban walaalkay cabdifataax iyo walaashay shaadi sharaf dee wax badan kamaana soo horreynin maalmahan ka soo horreeyey intii yartahaba aan ka soo horreeyaan magaaladii ku soo dhaweynaya waxaan leeyahay welcome to istanbul insha allahu tacaala barnaamijyo badan oo aad ku faraxdi doontaan oo aad maaragtay idin cajab geli doonaan idiin wadnaa annagoo maaragtay badan marka insha allahu tacaala waxaan leeyahay soo dhawaada asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu halkaad naga daawanaysaan waa geesi abwaan geesi meeshaan waxaa u taagannahay fanaankeena qaaliga ah cabdifataax yare iyo fanaanadeena qaaliga shaadi sharaf waxaan leeyahay farxad ku soo dhawaada welcome istanbul waxaan halkan u taagannahay soo dhawaynta fanaanada weyn shaadi sharaf iyo weliba fanaanka weyn iyo cabdifataax yare bahdii gobson uma kala harin soo dhawayntooda dad miisaan ugula waayo waan soo dhawaynaynaa waxaan leenahay ku soo dhawaada magaalada istanbul waddanka turkiga caasimada mataqaana labaad soo dhawaada aad baan idiin salaamaynaa dhammaan asxaabta ku xidhan abwaangeesi youtube-kiisa maanta waxaan u taagannay halkan walaalkan cabdifataax yare iyo xaajiyadiisa shaadi sharaf ayaan soo dhawaynaynaa insha allah waxaan leenahay ku soo dhawaada turki gaar ahaan magaalada istanbul assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa isra ma soomaali meel walbaa joogtiin kanaalka nala socotaan waa janaalka abwaangeesi halkan waxaa u joognaa munaasabaddan weyn intaan dhalinyaro soomaaliya isku imaatay waa soo dhawaynta fanaaniin sharafta leh cabdifataax yare iyo xaaskiisa lamaanaha qarniga shaadi sharaf waxaan leenahay kusoo dhawaada istanbul kulligi waa idin salaamay aniga waa muusif shano maanta goobta waxaan u taagana inaan soo dhaweyno cabdifataax iyo shaadi oo ah lamaanaha qarniga anigoo ka socda howlwadeennada shirkadda gobson oo mar kasta u taagan inay soo dhaweyso fanaan kasta oo dalkan imaanaya ka gobsan ahaan waxaan leenahay soo dhawaada waxaan u taagannahay oona soo baxnay walaalahay lamaanaha qarniga shaadi sharaf iyo cabdifataax yare waxaan leenahay welcome to istanbul anigoo ku hadlaya afka gobson waxaan soo dhaweynayaa walaashay shaadiya iyo cabdifataax yare waxaan leeyahay welcome to istanbul soo dhawaada idin leeyahay anigoo ku hadlaya afka gobson kama mid aha xubnaha ka mid a gobson ay joogaan guddoomiyihii ilaa iyo guddoomiyihii hoose aanay ka maqnay fanaaniintiina jeclayn saalax iyo barwaaqo shayna production oo awaangeysi oo uu soo horay dadaal fara badan muujiyey waxaan leeyahay shaadi sharaf iyo cabdifataax soo dhawaada boqol jeer lamaanaha qarniga waan sugaynay idinkuma sugaynaa maasha allah sharaf iyo karaamo anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ka guddoomiya labaad ee dhallinyarada istanbul waxaan xaggan u joognaa casir dheer u imaanay inaan soo dhaweyno annagoo kala harin annagoo iskugu jirno dhammaan asxaabtii ka wada shaqaynaysay ama shirkadda aan ku ahayn gobson oo min kii u yaraa ilaa kii u labaad u dambeeyey u joogo waxaan halkan soo dhaweyn aan ugu joognaa inaan soo dhaweyno oo wakhti xaadirkan soo degayba alfanaan
عبد الفتاح يره يا حاسكيسا شادي شرف او كلا دعين والله ما انا كلياته ان اجعلهاي فنكا هدي نقطه وها يسو لبيو صاحبك صالح عرب وان ربينا عروسكي كو وهليو وها لين هاي سو دواد اصحابته وين السلام دمانتين كو خيرن ابو جيسي ما انت وها سو دوينينا ولاله قاليه فنانه قاليه شادي شرف عبد الفتاح يره يا نصر عبد الدون مش او سو دوينينا فنانينتينا نصر عبد الدون شادي شرف يا عبد الفتاح ولكم علينا ولكم اسطنبول هذه واحد يسوي ديكا هذه طبعاً إلا وصل كورس وراس أصل قال لها لكن هذا سو صاروا أساس كنا حيو سو صار أو متى قال لي سو صاروا وبيه توصل كور نجد إيه ده أصحاب تابو إنجليزي وحلال هاي ملك الساعة عالم كنا نجد داون إنسان وراي بقرتوي بقرتوي يا إلهي هي أبو إنجليزي بقرتوي هي والدولة وهي وكان إسكارة هي و يا ربي وبركة بركة وبركة صاحب كي وحنا ليا علويا علويا أنت كده ما وابلويا عيا أنت كسر من هكو سيا عدو هراها أوقشة يعني لقى صن قن أنا لبت كي وشي أنا أنا أقول لك هلا وياي كاميرا تقول لي والله لا قد ما قال لا أنا قلنا هيجي علي ساعة بدار فتاة هيجي علي ساعة أيوة أيوة إسكت جوي عبارة إسكت جوي كسكا هكا وحقو عيا كسكا كسكا سودو كسكا سودو كسكا سودو فنان كين فنان كين إنه وأنا الحب له أنا سنو سهل لكن أنا جو جرو هذه دعوة تمام كسنو أنا داوي جرو فنان كان أنت عيري جرو كا ويجو أنت عاوي حنا أبي هاي من نعك حبيت كلام سرور كله سيد حقا سيد حقا ويجو أنت يعني مركل في أنا جا وحن جرو أنا وقفنا كرة وبحاء وقفنا هو سوق بحاء شكل هذا وراء لا يا هاي واقف فهم واي وحاسق قروح بدن كل هانت هاي كرامي يشرف لي عن كسر وين يا بقرة عتك شادي شرف يسيده وكل سيج إذا عن كني عن أدفتح يرى فرناتي كسر دويا ده اللي هاي مقالة ده هاد مقالة أنت كده النوادي كسر وكل يعني كي إلوبين جوانا عتك كريتا ولا شدا يا هي حال يتري تركي تركي ها تركي ده كيس كلا ريلي هدا يمادين ده كيس كلا هدا يمادين مقالة وكرة كعسنتها هي صح استنبول واكل كعسنتها هو واكل كعسنتها مركز تو واكل كعسنتها هذه هو واكل كعسنتها هو واكل كعسنتها حتى شرف في نوت هاي بنتين ناس إن إنه هدول كرة قرب وضوء صمغ والله ولا السود وهذا يعني لأن هاي شرف في نفسي كرامة وحنا كل فرح سنة هاي والله على هاي إن شاء الله هاي my best والله إن أنت إذا عن كل أرتو مركزتو وعن مقدسه وصوتي أنا حتى أنا أسكو أرجع تركي إسطنبول كمان ومضى سوات ويسي اكل الدوان يوتيوبر هذا ابوان انت ورياشة صحابتك تاقي رياشة لما انت وضوحا لي وما سنتهين شرفي اصفية كرامة انا لفت الكيب قد سوات ويسي تركي بنوصي تقال ونحي سيشي
ما شاء الله واحد هذا أمة تدين وإن شاء الله دمنت الله يدفع مني.